wasaaradda warbarashada koonfur galbeed Soomaaliya ayaa wali bayaha qaban qaabaday kulan wada tashi oo lagu hadlay arrimo bilaanta macallimiinta iyo haamaamulayaalka ee ka shaqeeya dugsiyada Kiyaal magaalada Baydhabo. Kulankii ayaa wali la ka falanqeeyay intii uu socday caqabado ka hor dadban horumarka gabro macallimiinta iyo maamulayaalka ee sidii kor lan qaadan lahaay aqoonta iyo diiwaangelinta xarumo warbarashada wacyigelin toosan la siin lahaay ardayda gabro ee oo ku heri goobo warbarashada iyo sidii tirfayl iyo ugala lahaayeen ama ka beeri lahaayeen iskuulada. Kulanka wada tashiga ee ayaa wali baaha ku qayb galay agaasimo waaxidyo ku tirsan wasaaradda sida qorsheynta arrimaha raabta haan xukuumadda shaqaala wasaaradda iyo agaasimaha guud ee wasaaradda warbarashada koonfur galbeed Fadal Cabdullaahi Mursal. Kulanka oo la kala fogaay arrimo kobcinta aqoonta gabro ardayda ah iyo haan macallimiinta ayaa wali baa furay agaasimaha guud ee wasaaradda warbarashada koonfur galbeed Fadal Cabdullaahi Mursal uu isagu waana kala dardaaramay ku qayb galyaalka in iyo ku qayb qaadan aruuriyow kooxta horyaala ee raabta dhinaca walbarashada si lan hormariya waana qayb lan ku qaad gabro ha kabiira iskuuladana tarafayla lan ku hala lahaayey idan ka faraxsanna ujeedka kulankaana ma aha in iyo macallimiintaas oo wal dad baraan wal ku ogaana xaalada iyo markaasay ku sugan yiin iyo iskuuladki wal dad ka barahaayaan si una xaalad iyo guud macallimiinta la socona gaar ahaanna gabro siisin un kuwar qabtanba macallimiinta gabro ee iskuulle eedan ku yarin marka wasaaraddana ma waxyaabo si gaaraya aan ku reebti marka ma in baahangna inay xaalada noocaas un ogaana iskuulle oo shishal gadiisan ku kooytan oo degmada Baydhabo ka tirsan lankastoona may wal ka dad ka baraay xaalada shishal duwan oo xeerarkii isu madaasay oo goobta isu roobi marka si uu aan helna gabro macallimiin ujeedkan ay in gabro badan oo walbaradan iskuuladka mayba ama goobaha waxbarashada waa meelaha oo state-ka madalan fiiri dad badan walbaradahayn haatana gaar ahaan mayba ku mid ah in gabdhona dadka oo meelagaas ay ka tirsan marka saas awood iyo ujeedka kulanka hay muddo oo dhowaan isla rooga doona geeka walbadagna isku wareysada doona iyagoo wasaaraddana la tahafis oo gender ee qaabilsan arrimaha haweenka iyo waxyaabahaas oo dhan la tacaalo iyo inferior waxbarashada oo iyo hang walaal dad barahaay iyo hang walaal la barahaay dad waan iyo ka dhiirigalan in iyo laf dhabran in door muhiim ah ay ku qaadayaan waxbarashada guud ahaan gaar ahaan oo state-ka ujeedooyinkan ku kooban meeliyo taabado doona may bahaado doontahe wal kasta oo ajandiyaal kumid ee lahajeediyo lafa guro doona xafiiskana oo genderka ama qaybta gabro qaabilsanna isbarado doontan walaay oo la xiriira arrimaha oo macallimiinta oo gabro iyo han gabro walbaradahayanba si oo lan jihay waana qiib aan ku nagata wacyigelinta una la fadahayna guud ahaan bulshadaba in walbarata xeerarsha iyo baahdiya shishal duwanbaba waana muhiimna ata baahda gabro inay walbaradaan mayba la ogaaday siniyaalkii dambooy imtixaankii una qaadanay grade 8 iyo form 4ba gabro kaalimo weyn ama kaalimo hore ku galaayaan laakiin aan baahanin keliya in la dhiirigeliyo waana ogaadan in iyo laf dhabran in waxbarashada marka ulujeedka un lana ma keliya in oo adalay macallin haata oo gabar ah laakiin ujeedkan ma aha in oo lan la kadeeyo oo nagatan si gabar kale aan ka dhiirigelin in oo macallin oo birukumaran nagada doonan marka mayba id malay in oo fikrada oo isiina oo jeedi doontan oo arrintaasay wax ku ool naga doont wasaaradana record annaga daas teamka oo policy-ga iyo xafiiska oo genderki iyo yaa maalinta tan asiin roogu doonan shirkanna saasane furanya insha Allah Ibrahim Hassan Ali warbaahinta Koonfur Galbeed Baydhabo.